fila Soomaaliya ee hoos daadinayso oo ay rabto inay 12-ka Oktoobar ay u beddesho 12-ka Abriil. Saas waay waxa laga hadlaa, umana bedeli karaan, una bedeli maayaan, mana aqbalayno, mana aqbali doono, insha allahu tacaala ilaahayna aqbali maayo. Hadalla aad ii dhibay. Waxaa dad badan oo habargeyr mas-uuliyiin aan ka maqlay ayaan aad uga xumahay oo oranaya rasaari qaranka ooyey waa doqon, waa muxuu la ooyey oo dad waaweyn oo waliba habargidiro ay ku hadlayaan. Waa war loo soo dhiibaan isleeyahay, war oo qof yacni mas-uul ah oo caqli leh oo ku hadla maaha. War meesha tacsiya ahayd, tacsi laga qiirooday ahayd, ummad Soomaaliyeeda la laayay, waa la gumaaday oo nuuc walba leh, ra-iisul wasaaraha dalka waaye. Hadda inuu ka qiiroodo soo waajib saaran maaha, waajib saaran waaye, ayadoona ka qiirooday. Cid doqonnimo iyo cidow ka baqaa iyo cidow ka ooya ma jirto, ma jirto taas. Marka dadka hadalka loo soo dhiibay oo ama Facebookyada ka hadlaya ama sidaas tooska u hadlaya waa qaldan yihiin, sida saxdaana maaha saas. Taasaasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay, 12-ka Abriil waa maalin qaran waay, waa maalinteenni waay. Anu jeneraal xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay, waa maalinteenni, waa maalin qaran, maalin dadkaanu ka baqaa maahan, waa maalintoodii. Laakiin dadkan waxay ka hadlayaan qodaxda la hoos dhiga oo dadka mudi iyo abeesada fila Soomaaliya ee hoos daadinayso oo ay rabto inay 12-ka Oktoobar ay u beddesho 12-ka Abriil. Saas waay waxa laga hadlaa, umana bedeli karaan, una bedeli maayaan, mana aqbalayno, mana aqbali doono, insha allahu tacaala ilaahayna aqbali maayo, ilaahayna aqbali maayo. Dadkan lagu dhaaranaa oo qoryaha sita oo ciidanka ah oo saraakiisha ah oo garadaan la siiyey oo la rabo inay dadkooda ku laayaan waa dad caqli leh, waa dad damiir leh, waa dad wax soo arkay. Ma aqbalayaan inay ku laayaan farmaajow garadaa iska bixinin, wiilashanu dadkan layn maayaan. Saasaan farmaajo leh, wiilashanu dadkooda layn maayaan, guryahan ayagaa leh, waa hoyooyinkood, waa walaalahood, waa gabdhoodii, waa ilmahoodii, waa hantidoodii. Xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan, garaadahana waa kaa qaadayaan, waana iska kaa dhacayaan. Saas ku tashoorta. Wiilashana waxaan leeyahay jaaniska ka faa'iidaysta, garaadaha qaata, lacagta qaata, warkaaga yeelaynaa dhaha, waa burburaynaa dhaha, waa baabaynaa dhaha, shaqadiina qabsadaan leh wiilashana. Yaan jaanisku idin dhaafi. Waanan ogahay inay saas u dhaceen insha allahu tacaala. Ilaahay baa wax og, laakiin wax badan baan ogahay. Kuwa garadaalisan iska warqabnaa, kuwa kalaan iska warqabnaa. Insha allahu tacaala waxaa farmaa ku tashana waxa waaye dhagax buu bad ku tuuray oo rabaa inuu ku dabaasho. Dhagax bad lagu tuuray maa lagu dabaashaa? Wiilasha oranoo dad ku laayo asagay leenhayaan, ma suurtagelayso dhagax oo inta ku turo raana doon ka dhigto ku dabaasho. Marka waa la degay, waana la tigtay. Keli ah waxaa nalaga rabaa inaan u diyaar garowno oo ku tashanno inuu saas rabo inay u suurtagelin aan insha allahu tacaala aan ku talagalno. Waa ognahay waxa socda oo maaragtay kalarada badan loo yeelaa farmaajo. Haddow nin Soomaaliya waxaa leh ninkaaskaba ka tura kabdiisa la fiiriya. Haddow nin Soomaaliya oo madaxweyne qarana, madaxweyne Soomaaliyeeda yahay, 12 kursi oo gado kuma degeen, kuma degeen. Ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed, waa qabiiliste, waa qabyaaladiiste. Ma ahan madaxweyne Soomaali, ma ahan, waa mafi, waa mafi. Kama baqayno, kama leexanayno, runta ka xishoomayno. 3 sano la tele u ahaa, wuxuu yahaan ogahay, wuxuu qabaan ogahay, wuxuu ka shaqeeyaan ogahay, ilaahayna ogahay.
أسأل عن كل طلنا وإلهي كبر وإلهي كبر الله كلمني إلهي كبر وما دان ديالنا دي بدو ديال سيد أيوة أدر سيد أرت هذا سيد يعني أرت ويل صوت لا يؤمن وجه وجه جاهد إلهي كبر هو كرسي عن حوك وغادن ميسيدي ليجاي هذا دين نفط هذا أوبق إلهي أوبق وما دان أوبق.